السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرت شرفت يوناع قبضا وين السلاني وقت وعم بأن يدير رجين عنا ينور الفيعان كسور دو هذا كنال كان العافي ماتك إدريال كعافي ماتك نلوشا مغال كان وحاين كسو بندقي دونا قرال وين لو داقي ورال كحولان كنال كان العافي ماتك قرال كان دمعا وقرال اي كم وقطو من صوت فرحاد اي الرين رين فربضاني sida uu quraanka isku soo xusay ama uu ciwaan uga soo dhigay waxa uu tilmaamay wuxuu yiri waxa aan ka guuleystay isla markaana waxa aan dareemayaa leed macaan iyo farxad ayaan dareemayaa buu yiri waxaan si toos ah uga guuleystay buu yiri bal waafeedka aadka u foosha xun waxaan ka baxay buu yiri xilliyadii laga baqi jiray in go'aanku uu ka buro ama aad dub ugu soo noqoto wuxuu yiri muddo laga joogo shan bilood ayaa muuqaalaad soo gelisan kanaalkeenan caafimaadka waxa uu sabab u noqday inaan joojiyo balwadda aadka u foosha xun ee siigada isla markaaba xilligii aan joojiyey go'aan adag ayaan qaatay buu yidhi sababtu aan muuqaalka kaga hadlayseen waxaad soo bandhigteen sida qofka ay u baabiiso kadib waa aan istiilaanyooday oo waan ka warwaray mustaqbalkayga ninimadayda raganimadayda caafimaadkayga iyo dafiirtayda dambe ayuu tilmaamayaa walaalkan wuxuu yidhi xilligaa markii aan joojiyey waxaan isku dayay buu yidhi dhammaan talooyinka aad bixisaan inaan fuliyo dhammaan sida aad tiraahdaan qofku inuu sameeyo ee jidhkiisa u soo celin karo inaan markaan u soo celiyo xilliyadan samayn jiray dadka ku walfa ma ahayn buu yidhi xilli kasta oo ficilka aan sameeyana aad baan uga tilaanyoon jiray oo waxaan ahaan jiray buu yidhi qof absida oo ka niyad jabsan qof ka warwaraya waxa uu samaynayo xataa anigoo sameeya waxaan ahaa buu yidhi qof cibaadaysta oo salaada tukada oo aan ka tegin buu yidhi waajibaadka ilaahay ku waajibiyey oo waan fulin jiray buu yidhi dadka ay la goosatay ama ay cibaadada ka kaxaysay ama ay waxbarashada ka saartay ama ay noloshooda madoobaysay maanahay buu yidhi laakiin way igu soo socotay buu yidhi oo waxaan ku hayay buu yidhi dhadhan iyo inaan maalinba maalinta ka dambeeya aan sii kordhiyo oo naftayda ay sii jeclaysanaysay se laakiin waxaa sabab u noqday buu yidhi muuqaalkaas aanu hawada ku kulannay buu yidhi aan aad iyo aadaan idinka mahad celinaya haddaba walaalkani waxa uu tilmaamayaa wuxuu yidhi waxaan eebahay dhibaatooyinka ii geysatay ee dhinaca caafimaadka wax dub igaga soo bixi doona marka laga yimaado arrinta cuqdada igu ridi jirtay ee aan la dhibaatoon jiray aan la tiraayoon jiray wuxuu ahaa buu yidhi waxa koritaankii ayaa aada isku taagay buu yidhi xubinkayga taranka oo xilligii aan bilaabay ayuu istaagay buu yidhi laakiin markan dambe ee aan joojiyey dhowrkii bilooda hore isbeddel fara badan waa aan dareemi waayey buu yidhi xubinkaygiina sidii marka aan siigaysan jiray aan ahaa ayuun buu ahaa buu yidhi wax koritaana uu samayn waayey ayaan markaa arki waayey buu yidhi arrintaas ayaa waxay ugu sii dartay buu yidhi inay niyadu ay sii xumaato oo aan isidhaahda buu yidhi sidaas sidii caruurnimadii ayuu ahaan doonaa xubinkaaga taranku xataa haddii aad joojisay aafadan ma korayo oo halkaasuu isku taagay waxaanan dhaafay buu yidhi xilligii qofka dherarkiisu uu korayay oo wuxuu yidhi da-aadda soddonka ayaan iminka ku jiraa kadib waxaan aada uga baqi jiray buu yidhi in markaa halkaas uu xubinkay uu ku istaagay waa walwali jiray oo waan tiilaanyoon jiray oo dhibaato badan ayaan dareemi jiray oo cuqdo nafsi ayaa igu dhacday buu yidhi xagga aan ka qabo se laakiin buu yidhi usbuucii ina dhaafay ayaa waxaan daanacday buu yidhi muuqaal aad kaga hadlayseen qaabka loo koriyo ama loo weynayo xubinka taranka ee ay laciifisay ama marka ay daciifisay balwadda aadka u foosha xun ee khariban ee dhibta iyo dhibaatada weyn gaadhsiisa ummaddee siigada kadib waxaan sameeyey buu yidhi inaan waddadii aadadii muuqaalka aad ku gudbiseen ama talabixintii muuqaalka inaan raaco biyaddii rabbaan ku maydhay buu yidhi isla habeennimadiiba waxaan bilaabay buu yidhi inaan saliid markaa waddamada qurbaha ayaan ku noolahay buu yidhi saliidda loo yaqaano olivia oo yalka ayaan heli karaa buu yidhi saliiddii baan isticmaalay buu yidhi inaan ku sameeyo masaaj oo aan markaa aan ku gudo inaan markaa aan si tartiiba qaabkii markaa recommendationka iyo talada aad ku bixiseen ayaan sameeyey buu yidhi oan raacay wuxuu yidhi isla laba maalmoodba waxaan dareemay buu yidhi in markaa uu samaynayo xubinkaygii taranku koritaan muddo laba maalmood gudahooda markaan habeenkii biyadiirna ku maydho kadibna aan marsado subaxiina biyadiirana ku maydho kadibna aan marsado
anigoo markaa ku masaajaya waxaan dareemay buu yiri inuu markaa maqaarkiisii iyo xubinkaygii taranku inuu korayo oo uu faafayo. Wuxuu yiri waa ku sii waday, iminka waxaan joogaa buu yiri muddo usbuuca ama shan cisho ayaa tirsanayaa buu yiri, maanta ayaa igu lixaa siduu tilmaamayo. Walaalkani wuxuu yidhi isbeddel aada u taama oo aan ku farxay ayaan dareemaya, waqtiguna weli aad buu kooban yahay oo waa waqti markaas hal usbuuc gudihiiya. Waxaan aada ugu rajo weynahay buu yidhi haddaan sidan ku sii wado inaan heli doono qanaaciyadii aan u baahna, inaan heli doono koritaankii aan ka toonayay, inaan heli doono markaa farxaddii aan ka doonayay. Waxaan muuqaalkan usoo qoraalkan aad idinku soo dadajiyay buu yidhi inaan idinlaga wadaago sida degdega ee isbeddelka aan u dareemay. Isla markaana aan idinka mahadnaqo talabixintii quruxda badnayd ee aan ku liimaanay ama farxaddan dhalisay, iyo go'aankii aan ka qaatay aafada aadka u foosha xun, iyo muuqaalkii aad ka soo diyaariseen ee digniinta ahaa ee beddelay noloshaydii, isla markaana mustaqbalkayga dambe u noqonaya guul aad u wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa buu yidhi in wixii talaa iyo wixii kale tusaalaaba marti ayaan idinka ahay ee aad igu sii biirin kartaan, se laakiin waxaan dareemayaa farxad. Mar labaad ayaan ilaahay u mahadnaqayaa oo aan idiin mahadnaqayaa, waanan idinku guubaabinayaa oo idinku dhiirigelinayaa inaad sii wataan muuqaaladan dhiirigelinta ee ka reebista ee digniinta ee bulshada guud ahaan aad uga digaysaan waxyaabaha xunxun, gaar ahaan aafadan aadka u foosha xun. Aad buu mahadsan yahay walaalkaasi qoraalka aadka u quruxda badan ee uu nala wadaagay. Sida dareemaysaan, qofku marka uu aafada faraha ka qaado sida walaalkaasi tilmaamay, waxa uu qofku helayaa farxad iyo raynrayn iyo mabsuud iyo xasilooni iyo deganaansho ayuu helayaa. Cuqdadii faraha badnayd iyo ciilkaambigii faraha badnaa iyo caloolyowgii faraha badnaa ayaan qofka ka baaba'aya oo ka tegaya. Waxaan aafadan sidaynu hor u tilmaamnay, maadaama aynu nahay dad muslimiina oo iimaan leh oo diin leh oo dhaqan fiican leh oo akhlaaq wanaagsan leh, intaba way ka hor imanaysaa. Inta ay ka hor imanaysa waxaa kaaga sii daran caafimaadkii bay ka hor imanaysaa, mustaqbalkaagii ayay ka hor imanaysaa, ninimadaadii ayay ka hor imanaysaa, dhammaan sagtarada nolosha oo dhan bay saameynaysaa. Sida arkaysaan walaalkani afar bilood ka hor buu joojiyey guulaha uu tirsanayo ee runtii uu inoo soo bandhigayaana sida ay u ballaaran yihiin waa dareemaysaa. Qof kasta oo ficilkan ku sifoobay, waxaynu si cod naxariis leh aynu uga codsanaynaa walaalkaasi waddada uu maro inuu maro oo si degdega ugu joojiyo. arrinta kale ee uu ka hadlay ee dhinaca xubinka taranka iyo isticmaalka saliidda oliviaha uu isticmaalay waa runtii procedure aada u muhima, oo haddii markaa qofku arrinta uu ka cuqdadaysan yahay ama markaa aanu sastifier ku ahayn ama markaa uu dareensan yahay inuu markaa u baahan yahay inuu wax ku biiriyo, qaabka dabeeciga ee masaajka loo sameynayo ee deganaanshaha qofku uu ku galayo ee aanu dawooyin artificial oo kharibi kara caafimaadkiisa raganimadiisana waxyeelaya isagaan isticmaalin inuu mara, waa mid aynu ku bogaadinayno oo runtii aynu ku taageerayno. haddaba talada dabcan aynu siinaynaa isaga iyo walaalaha kale ee iyaguna dhibaatadan laga yaabo in iyagana ay cagta kula jirto ama joojiyey oo maraya waddadan iminka walaalkani uu marayo, halkan iminka xilligii ay samayn lahaayeen inay masaajka ay sameeyaan ama ay koriyaan ama ay ballaariyaan xubinkooda, waddada stageka dadka iyaguna la maraya ee laakiin soo kabay jidhkii ee jidhkoodii nastay ee jidhkoodii isceliyey ee restoring iyo relaxing fara badan sameeyey ee iminka u baahan inay improof sameeyaan oo ay sii siyaasadaan difaacooda, awooddooda, raganimadooda, enerjigooda, iyo markaa xataa dherer ahaan iyo awood ahaan xubinka aynu ka hadlaynaba, waddadan way u habboon tahay oo way mari karaan. laakiin marka laga sheekaynayo arrintan waxay u baahan tahay masaajku in muddo la joogteeyo. shuruudaha ku xidhan ee walaalkan aynu xasuusinayno, walaalaha kalena aynu xasuusinaynaa waxa weeyaan, markaad masaajka samaynayso saddex arrimood baad ka taxadari doontaa. waxaad ka taxadaraysaa marka koowaad inay biyahaaga ay kaa yimaadaan, macdantaadu inay kaa timaado, taas waxay abuureysaa waa halis aynu ka fogaanaynay in lagu dhaco, waa very khatar bay abuureysaa iyo dhibaato aada u weyn, arrintaa inaad iska ilaaliso. arrinta labaad ee loo baahan yahay inaad ka fogaato waxa weeyaan intaad maalmo kooban aad samayso
إنا دبعتنا أتجوتشيسو نتيجدو نتيجدي ألو باهنايد ما إيمانايسو أما مركا مهليسين رسالة تجي أدون إيسي يفرحدي أدون إيسي وحلقة يا باين أنا تجارين هدي أنا مركا أنت حلي جا جارسيسي أنا تكون عصرين وح كلام طبعا أديسكايل علينا إيسا إن مركا أديسليدة أديستعمال إيسو أي هاتو أنت بدن بيها تكوكو بيسان إيسا بيو أدو قبو إنا النقضان وشركي وان فرفرنين وان ديرين وان مركاس آن حيليقو لغو تلقلين لان مساچو آن مساچين وان هير كان لقارين إنا مركا آت سميسا مجساكا مركان فايدة دي أدوان إيساي كهلي ميسي شركا وانو ديرا بيها ديران وانا تكوه رايسي ستا كدي مركا وانا هاوشان أدقشا إنتاس أيان ورالكا يا ورالكا كلابا ينو حسوسينينا يا ورالها كلابا طبعا ياغانا ينو حسوسينينا waxaa dareemaysa maalmo kooban xilliga uu joojiyo waa xilli kooban muddo 4 bilood ah ayuu ka joogaa waana dareemaysa awoodihiisu sida ay ninkan isku gaareen farxadda uu dareemayo imika waxa laga yaabaa inuu walaamiteenayo ama uu doonayo inuu reer iyo xaas iyo mustaqbal u sameeysto intii aanu joojin calooliyowgi iyo ciilki iyo dhibaatadii hayay qaabka ay u ekaayeen waa dareemaysin saliidaha haddii aanu dub ugu noqono saliida loo yaqaan Olivia Oilka way fiicantay oo saliida muqaalahan ino saaran saliidaha kale iyaguna aad isticmaali kartaa tan un maaha ee waxa weeyaan coconutka waad isticmaali kartaa waxa laaliye waxaan saliid cadeega ama saliida cuntada aanu ku isticmaalno aan ahayn ma saliidaha kale waad qaadan kartaa ee dabeeciga ee la soo tuujiyay ee dhirta laga sameeyay ee u fiican maqaarka laakiin labada saliidooda ugu wanaagsani waa saliidan iyo saliida qumbaha oo saliida qumbaha marka la sameysanayo waxaanu nirita wanaagsan ee asliga ee u fiican waa geedka qumbaha inaad soo qaadato kadibna aad geedka la tumo oo la ridqo dabeetana la radiyo inta biyo lagu rido talaagada la galiyo habeenkii subaxii laga soo saaro labeenta sare ee biyuhu ay sameeyeen ee markaas qaybta hoose ee degtay iyo biyaha labeenta dur saaran inaad soo qaadato daawo aadna ka dabka saarato halka aad labeenta ku rideto aad ku shiisho kadibna aad kala saarto saliidda iyo khashinka yar ee markaa ka ku soo baxaya oo saliidda aad isticmaasho taa ugu fiican ee maqaarka aad u kala bixisa ee awoodda aad u wanaajisa inay taatay hayagoo diyaarsan haddii aad heli kartana waa isticmaali kartaa oo iyaduna waa mid aad samayn karto aad fulin karto muqaalka dabcan inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa waxaa fikir iyo afkaar aad qabtaan noo soo sheega wixii su'aal aad qabtaan insha Allah waan soo weydiin kartaan dhinaca Facebook ayu walaalkani qoraalkay nooga soo diray dhinaca Facebook iyo commentyada iyo Gmailkaba waad nooga soo qori doontaan fi amaanillaah wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.